Abdulrazaq Saciid ayaa leh xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyay ka soo yeeray xogayaha golaha guurtida Soomaaliland eedeymo iyo sidoo kale dastuur jabin uu sameeyay xogayaha golaha wakiilada Soomaaliland waa siduu sheegay oo halkaasi ku soo bandhigay xogahaya Abdulrazaq Saciid ayaa leh warintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyay waad mooddaa inay iska qasan tahay xogayaha guud koob qodobka 97aad tilmaanta guud ee golaha wakiilada wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubno waa xubin ka wakiil ah dadweynaha dadweynaha ka wakiilay waana qaybta koowaad ee xeerjedinta dalka ansixinta xeerarka ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka waa xeerjedinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuur qodobka 57aad tilmaanta guud ee golaha guurtida guurtidu isna ka hadlayaa wuxuu leeyahay golaha guurtida jamhuuriyadda soomaaliland oo ah golaha odayaasha hadda dadweynaha kama wakiil ahaa cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weyn qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weyn qofkii aan qaadanay buu dastuur jabin weyn waana qaybta labaad ee xeerig dejinta qaybta labaad one iyo two waa la kala yaqaanaa kalaaska markaad one tahay iyo markaad two tahay waa la kala yaqaanaa waxayna dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin hadeeg waxoodii waa dib u eegis ma aha waxaa golaha wakiilada ka soo baxa hadda dastuurkii ugu talaa a soomaali bay ku qoran tahay waa kaa dastuurka waxoodii waa dib u eegis waxaa golaha wakiilada ka soo baxa oo keliya bay dib u eegi karaa laakiin cidda dadweynaha ka wakiilka cidda xeerarka ka wakiilkana waa golaha wakiilada weyn halkaana muu fahmin xogayo muuna akhrisan waxaan dastuurka ku olin haddaad sheegatana hi trisher baad gashay somalilans oo jamhuuriyad laba ilaahdo dastuurkay ku qoran tahay in la yahay jamhuuriyadda somalilan ninka magac kale ku sheega ka war markaad golaha guurtida waxaa ugu taala halkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa golaha guurtidaa la yidhaahdaa waad aragteen waxay ku qorteen boorkooda aqalka sare ee baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaankana waxa la yahay ka soomaaliya la yidhaahdaa kii soomaaliya halka loo soo raray waa dastuur jabin waxaa wadana xogayaha guud weeye xubnaha golaha guurtida iyo shirgudoonkaba sharaf bay naga mudan yihiin annaga laakiin cidda khaladka samaynaysa dastuurkanna wax lagu ciyaaray ka weyn dastuurka waxaan kaloo ka hadlayaa wuxuu sheegtay wax la yidhaahdo xogayaha baarlamaanka labada gole qodobka 52 ee dastuurka wuxuu sheegayaa shaqaalaha baarlamaanka shaqaalaha golaha wakiilada wuxuu leeyahay shaqaalaha golaha wakiiladu golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xogeeye u madaxa xogayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada kana kaalmaynaya shirgudoonka arrimaha maamulka iyo xafiisyada isaga kiisa waxaa ugu qoran waa qodobka 63 golaha guurtida wuxuu yeelanayaa xogeeye aan xubin ka ahayn golaha waxaa kaloo uu yeelanaya la talayaal dhismaha xogayaha golaha guurtida waxay la mid tahay golaha wakiilada haddeeg way la mid tahay baa la yidhi waxay la mid tahay golaha wakiilada siday u kala horeeyaan wax waliba tartiibtay u kala horeeyaan bay u kala sarreeyaan dastuurku wuxuu sheegay xeerka baarlamaanka xeerka baarlamaanku runtii waa xeerkii faahfaahin lahaa habraaca mashaariicda sharciga golayaasha runtii in badan bay golaha wakiiladu isku dayeen inay xeerkaa hirgeliyaan laakiin xagga guursida ayay ka suurogeli weyn mashruuc sharci waxa uu xeer noqonayaa ansixinta golaha wakiilada waxaanu dhaqangelayaa kadib marka uu madaxweynuhu saxeexo saasaana lagu soo dhaqmi jiray dastuurkeenna saasuu sheegaya waxaa kaloo raacinayaa dhowaan seminaar ay qabteen waxay ku sheegeen xeerar bay sheegeen xeerka xawaaladaha iyo xeerka hantidhowrka guud weliba ay yidhaahdeen xeerka hantidhowrka guud oo hore loo ansixiyey maadaama aanu golihii guursaday soo maray dhaqangalba maaha qodobkan dastuurkuna wuxuu sheegaya marka uu golaha wakiilada soo maro ayuu dhaqangal noqonaya xamse jaamic xuseen xamse wowo star tv hargeysa